حفالتن <سؤال> سياسة يا دا هل كاقادستا قدومي هوري داد مرير مدكا يرشان بلود ومقتار عبد عبد الله وها قدومي قبل كا داد مرير ايا كمي دا مرحالة دي هو في عناية تاريخ قبل كا هل كاقادستا قدومي ها ايا سواب بحيساني لحرير دو حفالتن سياسة دا او دا حيا وصير سعيد صلوب شكري باندر ايا حلبان فنح وقبل كا داد مرير كا labadan wasiir ayaa u muuqda inay qaarkood ay bilowgiiba ka cadhoodeen in madaxweyne biixi uu mukhtaar u magacaabo gudoomiyaha gobolka taas ayaa waxaa soo raacday in guddoomiye mukhtaar oo wasiirka aamuraha gudaha ee somalilan uu ka codsado in la furo kalfadhiyada golaha deegaanka ee degmada si ay shaqada degmada oo khilaaf ragaadiye u kala socoto tallaabadan oo aanu cuntimin mas-uuliyiinta ayaa soo dadejisay inay ku guulaystaan xilka qaadistiisa balse tallaabadan ayaanu aabayeelin waxqabadkii iyo horumarkii uu mukhtaar ka waday gobolka daadmadheedh mukhtaar cabdi cabdilaahi ayaa madaxweyne biixi u magacaabay gobolka daadmadheedh bishii oktoobar ee sannadkii horeyna weydaartay waxuu xilka la wareegay iyadoo caqabado badan gobalka, ay galen, kele, hoose, ka taagan yihiin gobolka uu ay ugu horrayso rakaad ay galeen dhammaan adeegyada bulshadu ka heli jirtay dowladda hoose degmada oodweynee soogsiga adeegyadan ayaa waxaa sababay mushaarkii shaqaalaha dowladda hoose oo aan la bixin muddo sagaal bilood ah arrintan ayaase mukhtaar xalliyey isagoo xanibay kabkii ugu dambeeyey ee sannadka ee golaha deegaanka amrayna in la bixiyo mushaharka raagay ee shaqaalaha in kasta oo ay taasi ahayd mushkiladdii ugu cuslayd ee markaasi uu xalliyey haddana maaha te keliyataa sida laga dheegan karo warbixin sannadeedkii labauaaaee xafiiska gudoomiyaha gobolka xaaladda maamul iyo hay-adeed ee xafiiska gudoomiyaha gobolka ayaa iyaduna aad u liidatay joogitaanka dowladda dhexe ee gobolka oo ay matalayeen isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ayaa isaguna suquuqu lahaa gudoomiya mukhtaar ayaa muddadii uu joogay xafiiska waxa uu safarro kormeera ku gaalaabixiyey dhammaan degmooyinka gobolka iyo labiyo lixdan ka mid ah labiyo siddeetanka tulo ee gobolka ka kooban yahay najitad uga soo baxday kormeeradaas oo uu ku soo gudbiyey baahyaadka ugu mudan ee ka jira gobolka isagoo kuna saleeyey qorshihiisa waxqabad taas ayaan balse suurto gelin haatan oo xilka laga qaaday axmed sicidarsiisibie t v waafi ap wablicathon casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal ifis balaas xawaala taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qulba joogta